maamulka dawladda hoose ee degmada Wajaale ayaa saaka subaxnimadii hore baabiyay meheradaha yaryar ee bacaha iyo koloyada ee laga hordhiso bakhaarada hortooda waxaana howlgalka lagu banaynayo koloyada iyo bacaha yaryar ee laga hordhiso bakhaarada hortooda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan ogayaa fulinta dawladda hoose ee degmada Wajaale Cabdilaahi Xasan Somali mas'uuliyiinta ayaa bulshada uga digay inay iska ilaaliyaan inay wax baca ama koloyo ayna maamulka dawladda hoose ogoleyn ay ka hordhisaan bakhaarada hortooda taasoo laga duulay yiraahdeen sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo quruxda ay leedahay degmada Wajaale isla markaasina loo ilaalin lahaa qorshe magaaleedkii ama toobaleykii laga sameeyay degmadaasi Wajaale sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa shacabka ku dhaqan degmada Wajaale waxay ugu baaqeen inay si weyn ugu diyaar garoobaan isla markaasina ay ka qayb qaataan xuska 18 May oo fooda inagu soo haya mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxa kamid ah hadaladoodii maanta waxaanu olole qaadnay miisaskii waxa weeye wadooyinka lagu jaray iyadoo inagu soo dhow munaasabadii 18 guuradii ka soo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye hadaanu maamulkii Wajaale nahay farxad bay noo tahay inaanu ka shaqeyno bilicda magaalada shaqeyno waxa weeye wax kasto oo magaaladu ay ku qurux badnaanayso shacbi weynaha waxaanu u sheegaynaa inay ka waantooban miisaska had iyo jeer iyo bacaha foolxumada keenaya ay soo dhigayaan waxa weeye wadooyinka waxaanu u sheegaynaa shacbi weynaha degmada Wajaale inay u diyaar garoobaan munaasabada waxa weeye 18 May oo waxa weeye waqtigeedii qabsoomaysa sidii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu sheegay waxaanu uga digaynaa dadweynaha had iyo jeer miisaska soo dhigaya inay waxa weeye ay ka ilaaliyaan ayaan waxa weeye uga digay maanta waadiga arkaya Wajaale waxa weeye cagaf bay leedahay cagafta barooga ayaan u soo iibinay meel kaste oo waxa weeye miis la soo dhigo iyo meel bac la soo dhigo intaba waxa weeye waanu salabaynana hadaanu maamulkii Wajaale nahay dadkuna inay ka waantoobaan awaamirta shacbigu siday iyaguna u qaateen waxa weeye iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayna goor gaaban hadalkeed gaaban waa maalintii labaad ee Ramadaan baynu ku jirnaa in la isxaq dhowro oo waxa weeye khayrka iyo digriga laga shaqeeyo ayaa waajiba maadaama aynu ku jirno bil barakaysan dadkuna ay iska daayaan qaadcu dariiqa iyo wadada miisaska ay soo dhigayaan intaasaan uga diganaa ololahaas iyo hawshaasi way soconaysaa waxa socdo ololihii kale ee kaambeenka iyo wacyigelinta ee lagu diyaar garoobayay munaasabada muxuu ahaayay 18 May 20 guuradii May ee sanad guuradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idinku sanka inagu soo haysa sidaa daraadeed waxaan idinku wargelinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba meheradaha ganacsatada waaweyn shirkadaha sida Sahal bariya galbeed Saacid Star dhammaantood waxaan ka rabnaa gaadiidleyda sida kurkano shoo kale ururada gaashatooyin amaaliinta dhammaan ganacsatada kala duwan ee degmada Wajaale in loo diyaar garoobo qolo kasta iyo shirkad kastabana ay 18 May ka soo qayb gasho iyadoo ku qalabaysan boorarkoogii iyo calamadii qaranka iyagoo ku qalabaysan waa inay si weyn uga soo qayb galaan taas baan dadka ka codsanaynaa ha loo diyaar garoobo bisha 10keeda waxaan sitaaba ahaan kormeer baanu samaynaynaa kad walba waan soo maraynaa urur walba waan soo maraynaa meheradii calamadii horena waa ka mamnuuc lama iman karo calamo cusub baa la rabaa iyo boodad cusub marka waan hubinaynaa kormeer baan magaalada ku maraynaa meheradii bisha 10keeda laga waayo talaabo adag iyo ganax baanu marinaynaa waxa weeyaan wadooyinka hal la baneeyo dadkanaanu maanta wax ka baabiinayno lug baanu ugu tagnay fiiskaanu ugu yeedhnay waxaanu nidhi wadanka waxa ka dhacay township baa laynoo sameeyay town balayn caalami ah laynoo sameeyay sidaa daraadeed waa inaan wadooyinkii la sameeyay qaranku sameeyay dib loogu soo noqonin annagoo notice karayno qof walba afkiisa uga sheegnay dadku dhagay jalaqay way noo siin waayeen sidaa daraadeed maanta amar ayaanu go'aan baanu qaadanay shir maamul kolkaanu qaadanay waxaanu isla qaadanay in dhammaan wixii wadooyinka soo galay aanu baabiino Khadar Cabdilaahi telefishinka caalamiga Somali News TV magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale